koorsadan aan baranayno oo magaceedu yahay ICND1 waxay ku salaysan tahay imtixaan. Imtixaankaas kambaniga sameeya ayaa waxaa la yidhaahdaa Cisco. Cisco waxay bixisaa shahaadooyin badan, sida aad u jeedo ayaa halkan waxaa nooga muuqda inay bixiyaan shahaadooyinka data center-ka, inay bixiyaan shahaadooyinka route and switch, inay bixiyaan collaboration-ka oo voice iyo video ah, waxay kaloo bixiyaan security-ga, waxay kaloo bixiyaan cyber app oo cyber security-ga ah, waxay kaloo bixiyaan wireless, waxay kaloo bixiyaan service provider, iyo haddii aan dhinacan midigta u sii socono waxay kaloo bixiyaan waa design iyo cloud iyo industrial. Balse shahaadooyinkan aad arkaysid darajooyin ayay kala leeyihiin. Haddaad dhinacan bidixdaa fiiriso waxaad arkee inay leeyihiin entry level, associate level, professional level iyo expert level. Shahaadooyinkan waa is-hoosi imaadaan oo adiga oonan tan soo marinin ma ka bilaabi kartid xaggan, sababtoo ah waa expert level. Waxaa u baahan tahay marka entry level-ka inaad ka soo bilowdo oo kor aad u socoto. Balse shahaadooyinkan waxay kalayihiin taraaki kala duwan iyo cilmi kala duwan, sababtoo ah data center markaad baranaysid ma u baahnid inaad aado CCNP collaboration, balse waxaa u baahan tahay inaad aado kaliya toos CCNA data center, CCNP data center iyo CCIE data center inaad saas u socoto. Balse dadku waxay u badan yihiin inaysan dhaafsiinin CCNP, sababtoo ah CCIE markuu qofku uu aadayo waa advanced level oo waa expert level, marka waqti badan bay kaaga baahan tahay. Koorsadan marka aan baranayno ayaan waxaan ku soo sheegnay inay tahay bilowga oo CCNT. CCNT markaad joogto waxaa kuu furan jidad badan inaad aado. Ma ahan oo kaliya inaad aado CCNA-da midda dadka dhan wada yaqaanaan oo ah route and switch, balse waxaad aadi kartaa security. CCNT markaad qaadato ma u baahnid inaad route and switch aado, waxaad aadi kartaa security. Markaad qaadato CCNT waxaa noqon kartaa wireless engineer ayaa noqon kartaa. Markii aad qaadato CCNT waxaa kaloo kuu furan inaad aado designka qaybtiisa oo CCDA inaad aado. Oo CCNT markaad qaadato ma u baahnid qasabna ma ahan inaad aado kaliya route and switch, balse midda ugu muhiimsan oo qof walibana uu yaqaano oo wax kastaoo hadda aan ka hadlayno ay hoos imaanayaan waa route and switch, sababtoo ah qofku hadduu barto route and switch oo ilaa iyo xadka expertiga ka gaaro wax kastaa way ku soo laalaabanayaan ayaga. Balse badanaa dadku waxay sameeyaan in ay CCNT markay qaataan ay dhammaystirtaan CCNA route and switch, kadib ayay waxay u sii gudbaan CCNP route and switch. Markay taas sameeyaan ayaa badanaa dadku waxay sameeyaan inay CCNA security ay sameeyaan, collaboration ay sameeyaan iyo data center ay sameeyaan, waa associate level-ka ayay sameeyaan iyo CCNA wireless. Intaas markuu qofku sameeyo wuxuu sameyn karaa CCNP security oo korow sii aadi karaa. Kadib labadaas haddaa isku haysato, shaqada aad iyo aad ayaa lagu soo wacayaa maalin kasta markii aad contractor haddaad tahay. Balse muhiim waxaa ah inaad fahamsan tahay koorsadan aad baranaysid waxay kuu furee jidad badan, ayay kuu furee oo hal meeloo keliya ma aadaysidoo dadka badanaa waxay yaqaanaan baan iri dhinacaan bay aadaan dadku. Oo haddaan hadeertaan iska bedelo qalinka kalarka, waxay sameeyaan dadku inay dhinacaas ay aadaan oo keliya oo route and switch-ka ay aadaan, balse qasab maaha inaa aado route and switch-ka. Oo haddii aad jeceshahay qaybta security-ga, security-ga ku leexa kartaa markaa koorsadan dhamayso. Haddaad jeceshahay wireless engineer inaad noqoto, waxaa aadi kartaa qaybta wireless-ka ayaa aadi kartaa. Mar waliba waxaa muhiim ah inuu qofku fahamsan yahay, markaad fahanto CCNT network fundamentals iyo network basics-ka dhan waa kaa dhaadhacsiisan yahay, marka meeshaad aadaba waa ku anfacee. Oo hadertaan markaad dhammayso CCNT waxaad toos u aadi kartaa cyber security-ga aadi kartaa. Cyber security-ga waa laba itixaan waa qaadi kartaa, balse macno weyn ayuu kuu sameynayaa wax laga hadlayo iyo technology-ga laga hadlayo markii aad CCNT aad fahamsan tahay. Waana muhiim qofku inuu ku socdo qorshe. Marka sida aad u jeedo maabkaanu waa qorshe ay Cisco soo diyaariyeen, waana up to date waaye, ma ahan wax aad of date. Anigu waxaan qorana ma ahan, waa Cisco logodeeda ayaa ku sawiran meeshaas oo waa Cisco ayaan kasoo qaatay website-kooda. Haddii aad information badanna sii danaynayso, waxaad samayn kartaa inaad Google ka tagto oo Cisco certifications meeshaas ku qorto. Kadib ayaad waxaad tagi kartaa linkiga koowaad oo kuu soo baxa, wuxuu kuu soo saarayaa website-kan ayuu kuu soo saarayaa oo Cisco ay leedahay, oo markaas kuu kala soocaya levels-ka kala jira oo entry level, associate level, professional level, expert level iyo architecture level. Architecture-han waxaan ugu soo darin baa waxay tahay adduunka inta qof oo haysataaba fara ku tirisa,
oo waxa way markii aad noqoto imtixaankan kaliya markaad qaadato oo CCDE aad noqoto oo design expert aad tahay ayaa waxaa aadi kartaa expert levelka. Marka haddaad noqoto security ma aadi kartid, waa inaad haysataa CCDE inaad haysatid. Waa marka sidaas darteed ayaanan ugu soo darinin. Haddeertan macno nooma sameynayso markaan koorsadan joogno inaan ka hadalno wax alla wixii ka hooseeya laynkan aan xariiqay oo up to professional levelka ilaa iyo expertiga, sababtoo ah nama quseeyaan. Haddeertan markii aan horta aan soo qaadano CCNA dhammaystiran ayaan ka fakari karnaa professional, balse marnaba ha isku mashquulinin. Haddeertan informationkan aan anigu kuu sheegayo inaad xifdido waa general information way, waxaanuna waa isbedelayaan saddexdii sanaba. Shahaadooyinkan Cisco aa arkaysid saddexdii sanaba waa inaad update ku samaysaa, ma ahan inay hal mar inta qaadatid ay halkaas mar ay ku ahaanayaan permanent. Saddexdii sanaba waa update inaad samayso. Marka saddexda sano marka update samaynaysid, ka soo qaado kale waxaad samaysay imtixaanaad gashay, CCNA-gana hadda gashay, markaad dhamaysay waa baastay, waxaad qaadatay CCNA round and switch aad qaadatay, saddex sana ka soo wareegatay. Saddex sano markii ka soo wareegatay, qasab maaha isla imtixaankii inaad qaadatid. Waxaad samayn kartaa inaad qaadato security-ga, anigu saan sameeyey. Security-ga waa qaadanay, kadib waxaa dhacaya inuu update oo kuu samaysmo oo ilaa iyo saddex sano kale lagugu daro. Waxaad samayn kartaa inaad markaa labadoodaas qaadato inaad professional levelka u gudubto oo round and switch-ka aad tagto. Round and switch-ka imtixaanka koowaad markaad qaadato waa saddex imtixaan baan soo iri. Imtixaanka koowaad markaad qaadato automatically ayaa update waxaa lagugu sameynayaa wax alla wixii CCNA oo haysato dhan. Markaad qaadato marka round and switch oo saddex sano haddana ka soo wareegato, qasab ma aha inaad round and switch haddana ku celiso. CCNB security aa qaadan kartaa. Waxaa dhacaysa wax alla wixii shahaado ah oo haysatid oo dhan in update lagugu sameeyo saddex sano. Haddii aad qaadato expert levelka, waxaa dhacaysa wax alla wixii shahaado ah oo halkan ka hooseeya oo dhan in lagugu sameeyo update oo saddex sano lagugu daro. Marka shahaadooyinka Cisco waxaad ogaataa, maanta haddaad barato oo imtixaanka aad maanta gasho, saddex sano kadib waa dhacayaan. Waxaa u baahan tahay inaad update samayso mar kasta.